من الله عليكم كلنتي وناكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوا دا مغالكا وحو نقون دونا مدان كغاد دونا خلاف كل الشيغين وكدح جرا ما كدح تاغين يا خديغا كودو كبدا عقت برشلونه امامولكا اي وليبا وحا كوور غودبون اما ارينتا عرقلدينيسا ان مشاراتك كودو كبدا عقت برشلونه خديغا لا جرو سي لو بدباديو كودو حدي لا جري وايس ما كدلن دونا وحي كو يمانيان دمان اما مغالكان انو سميناي سؤال بدل نو يمادي ما هي تهي مشكله داسي يدو ان دول استاغي دونا ديات كوسو تاي بدل سبسكرايب نو سار سي شير غري سعي بدينا لو داغا مي ما انو يو نو هدا وديال لايك نان نغو ديري غليسان ادو ما ستين مامولكا جوزيف ماريا بارتوميو اي سعزلي بلويكي اوغو دنباي وху كو دادالايا سيدي اوغو جاري لها lacagaha musharaadka waalida ay qaataan kooxda kubadda cagta Barcelona sababtoo ah 3-4 sano ugu dambeeyay iyagu waxay sameeyeen heshiis kordhin isla markaana qaar kood waxay aan kuwa keenay kooxda lacagaha waalida musharaad markaas ugu dhigay tan waxay keentay marka in aakhirkii kooxda kubadda cagta Barcelona meesha ay taalo iyadu ay dhigto sababtoo ah nadii kubadda cagta Barcelona kaliyeed ma aha kooxda kaliya uu sameeyay corona sida darad nadiida waaweyn ee Yurub oo idin ayuu sameeyay taageerayaashooduna iyagu ma helayaan sidaas daraadeed ma aha kaliya kooxda kubadda cagta Barcelona arinta corona ayay markaas iyadu waxay tahay mid saameyn ugu yeelatay waxay tahay heshiis si khaldan loo galay iyo waliba miisaaniyadda oo markaas si aan wanaagsanayn ama wadadeeda aan ahayn loo maareeyay sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona maamulkeeda cusub waxay maalmihii ugu dambeeyay ku dadaalayeen in xidigahoodu ay ka dhaadhiciyaan isla markaana ay ka markaas lacagahoodu ugu yaraan ay jiraan waxaa jirta marka arimo dhowra oo la isku khilaafsay marka la eego nadigu waxaad ogtihiin in xaalad adag ay maraysaa markana maamulka iscadileen maamul cusub iyagu hadda ay imanayaan maamulka hadda joog waa ku meel gaar doorashada goorma laga dhigay doorashadu waxaa laga dhigay bisha December ilaa iyo bisha January wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ilaa 7 bisha January la gaarsiin karo in January aakhirkeeda la gaarsiin karo in ugu yaraan January bilowgeeda ay noqon karayso walwal la tilmaamay December inay noqoto tani waxay iyadu fududayn kareysaa nadii kubadda cagta Barcelona in wada ay u hesho in suuqa kala iibsiga ay gasho isla markaana waxyaabaha ama xidigaha uu ka doonayo Ronald Koeman loo keeno waa hadii bisha markaasi January bilowgeeda lagu guuleysto doorashooyin maamul cusubna ay yimaadaan laakiin waqti ay qaadanaysaa miisaaniyadu inay eegaan isla markaana xaalku waa sida ay la socdaan fayl badan iyo waliba galal badan ayaa jira oo halis ku kooxdo markaasi ku hor gudboon maamul kooxda kubadda cagta Barcelona ee hadda jooga ku meel gaarka way shireen isla markaana waxay la shireen xidigaha matalayay dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona dhammaantood miiska ma imanayaan xidiga ayaa jira marka miiska ay tagaan oo ay la fadhiistaan gaaraan xidigaha waaweyn dabcan wakiiladii markaas xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ilaa hadda la tilmaamayaa in wax heshiis aysan gaarin Barcelona waa ay soo baxay maamulka ku meel gaarka bayaan rasmi ay soo saareen waxaana ay sheegeen 23-ka bisha November in go'aan rasmi wixii ka dambeeyay markaas iyagu ay qaadan doonaan isla markaana xidigaha ilaa hadda ay fahmi waayeen ama heshiis la gaari waayo oo labada dhinac ay wax uun ay ku heshiin waayeen sidaas daraadeed go'aanka ugu dambeeya maamulka ayaa qaadanaya ayaa lagu yiri isla markaana bayaanka lagu sheegay tan waxay tahay marka xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona wixii loo qaado in markaas iyagu ay marka qaadan doonaan laakiin xidiguhu maxay ku andacoonayaan maamulku waxay marka ugu horeysa ku andacoonayaan in xaalad adag ay jirto isla markaana dhibaato corona ay jirto miisaaniyadda ay xun tahay heshiisyo badan oo kooxda la keenay hadii aan la iibin marka kooxdu halis garay karayso isla markaana cajiga ama marka cajiska dhaqaale ee kooxda hayso wuxuu gaari karayaa 300 milyan waqti hadda uu yahay 190 milyan iyadoo la tilmaamay marka xaaladdu inay halis tahay sida daraadeed nadiga kubadda cagta Barcelona maamulkeedu waxay ku dadaalayaan sidii iyagu ay u ogolaan lahaayeen in xidiguhu iyagoo markaasi wanaag uu ka dhaxeeyo isla markaana buuq aysan jirin in mushaaraadkooda la jaro laakiin xidiguhu weli waa ku adkaysanayaan maya sababtu waxay u arkaan ba maamulka hadda jooga inuu yahay ku meel gaar ama uusan lahaynba markaasi salaaxiyo ama awood ka yeelaysa in go'aan heerkan laga qaataan go'aanka sababtu waa masiiri sidoo kale dabcan lacaguhu la jari doono waa waali marka la eego su'aashu waxay tahay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona dhammaantood miyaa laga wada jarayaa oo si isku mid a miyaa looga wada jarayaa dhammaantood waa laga jarayaa macnaha laakiin ninkii qaadanayay 100 milyan miyaa laga jarayaa markaasi 100 milyan miyaa laga jarayaa oo ninkii qaadanayay isaguna isaga dhan buu ay soo gashay 30 milyan ama qaata markaasi 9 milyan sanadkii miyaa markaasi laga jarayaa 4 milyan la siinayaa taa waxay u arkaan cadaalad darro baa layidhi oo xidigaha markaasi waxaa la isku khilaafsanyay waa labada arrin oo ugu muhiimsan waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona xidigeedu waxay aaminsayeen marka ugu horeysa inaysan macquul ahayn in si isku mid a wax loo jari karo sababtoo ah ninkana wuxuu qaataa 100 milyan ninkana wuxuu qaataa 10 milyan sidee markaasi marka nin 10 milyan iyo sanadkii soo galayso
adigana markaas aad rabtid in sidaas aad ula dhaqatid, sidee bay noqonaysaa? Oo adigu aad rabtid kan boqolka milyan iyo kan halka tobanka milyan qaata, si isku mida miyaa laga jaraya? Macnaha nisbo kan konton boqolkiiba haddii laga jaro, oo kan konton boqolkiiba miyaa laga jaraya? Oo nus haddii midkan laga jaro, ma nus miyaa laga jaraya? Waa arrinka ugu weyn ee khilaafaadka isla markaan la isku khilaafsan yahay. Okay, marba hadday sidaas tahay, arrinta kale oo meesha taalla isla markaana aan la iska indhatiri karin waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona xaalkeeda hadda miisaaniyad ahaan marka laga tago xidigaha, waxaa leeyahay waxay ku andacoonayaan naadiga in uu iman doono maamul cusub. Maamulka cusub sidee laga yeelayaa? Oo heshiiska hadda la galay ma heshiis rasmi ayuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa heshiisku meel gaara? Iyagu ma ogo, ma diidan lacagaha inay jiraan, laakiin waxay diidan yihiin maamulkan heshiis inay la galaan. Maamulka cusub uu yimaado, heshiiskaas waxba kama jiraan laga soo qaado. Sidaas daraaddeed lacaguhu waxaa loo dhigi doonaa in laga jari doono, la siin doono markaasi qayb ka mid ah, la daahin doono oo gadaal laga siin doono lacagahoodu. Marka khilaafaadka oo idin waxay ka jiraan sida loo maareynayo lacagaha, laakiin xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona way diideen. Midda kooxda waxay ku diideen in maamulkan aysan awooddaasi lahayn marka la eego, iyo haddii heshiiska la galo, heshiiska ma rasmi ayuu noqonayaa, mise ku meel gaar buu noqonayaa? Iyaga ayuu ku egyahay, oo iyaga hadday baxaan meesha waa ka baxayaa. Maamulka cusubse miyay maxay iyagu ku dhaqaaqi doonaan? Sidaa daraaddeed waxay ka doorbidayaan maamul cusub inay yimaadaan isla markaana qalinkay ku dugaan oo ila heshiiyaan. Laakiin maamulka cusub uma saamaxayso ilaa iyo markaasi January, sababtoo bisha November haddaan la bixin caziga dhaqaalaha ama dhaqaale xumada waxay gaarsiin karaysaa 300 milyan isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona oo idil ayaa halis galaysa. Waana markaasi wax adag oo kooxdaysu xumeen. Waxaa lagu eedeynayaa 900 oo ka mid a iyo markaasi 40 milyan oo ka mid a lacagahaasi 5 sano ee lasoo dhaafay in lagu qarash gareeyey suuqa kala iibsiga. Waa waxaan ka hadlayaa 900, waa 1 billion lacag ah kana mid a markaasi cajiga dhaqaale waxyaabaha keenay ama dhaqaale xumada waxaa keenay. 2015 iyo 2016 kooxda kubadda cagta Barcelona waxay soo iibsatay Arda Turan, Atletic Madrid bay 30 milyan kala soo baxeen. Alex Vidal isla sanadkaasi Sevilla u tagay 15 milyan kala soo baxeen. Labadaas ayay soo qaateen sanadka. Okay, 2017-18 kooxda kubadda cagta Barcelona Andre Gomes ayay u tagtay isla markaana Valencia kasoo qaateen 33 milyan oo markaasi oo dollarka oo poundka Ingiriiska. Sidoo kale waa Paco Alcacer ay Valencia ugu tageen 72 milyan ayay kusoo qaateen, waana markaasi poundka Ingiriiska. Sidoo kale Samuel Umtiti 22 milyan ayay kusoo qaateen oo Lyon kasoo qaateen. Lucas Digne PSG bay kasoo qaateen 15 milyan. 11 milyan Jasper Eriksen ayay Ajax markaa ayay kusoo qaateen, marka 11 milyan ayuu ahaa. Valarial ayay kasoo qaateen 3 milyan xidiga Dani Suarez. Wax leereedkii 2016-17 imaa 2018-17 wuxuu ahaa sanadkii ugu xumaa ee markaasi miisaaniyad dhaqaale ay ku tumato kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la eego Philippe Coutinho ayay 130 milyan oo kaasha oo markaasi Guinea Sterlingka iyagu kasoo qaateen. 124 milyan isla sanadkaasi iyagu ku bixiyeen, waana sanadkii Neymar uu baxay isla markaana bedelkiisa la raadinayay. Neymar 222 milyan ayaa markaasi iyagu kooxdu ay ku dirtay soo maaha. Ka waran Philippe Coutinho iyo weliba ninka kale markaa da'da yar ee markaa Ousmane Dembélé, wiilka dhalada laakiin mustaqbal kale marka la eego, wiilka 142 milyan iyo weliba macnaha 100 iyo 50 milyan lacag dhaafaysa ayaa markaasi keliya lagu soo qaaday waa Ousmane Dembélé. Waa markaasi xidiga kale ee cajiibka ah, waayo 200 milyan ayaa laga hadlaya, sababtoo ah 130 iyo 140 ku dar waxay tahay mid waaliya. 130 iyo 140 milyan waxaa lagu bixiyey, waa 200 iyo 140 milyan waxaa lagu bixiyey keliya Ousmane Dembélé iyo weliba xidiga kale ee Philippe Coutinho. 220 milyan ayaana suuqa geliyeen ayaan ka hadlaynaa. Okay, Paulinho ayay u tagay marka iyagoo sidaas ay tahay 36 milyan bay kusoo qaateen. Nelson Semedo bay Benfica kasoo qaateen, waxay kusoo qaateen markaasi 32 milyan, macnaha 10 milyan jaradelivo bay Everton kaga soo qaateen. Palmeiras bay 10 milyan kasoo qaateen, 4 milyan bay Barcelona Fluminense kaga soo qaateen. Macnaha waxay tahay intaas bay kusoo qaateen sanadka iyagoo keliya Neymar ka helay. Macnaha waxay tahay Philippe Coutinho iyo weliba markaasi Ousmane Dembélé ayaa ka badan ba lacagtii iyagoo ay kasoo bixiyeen xidiga Neymar Junior. Okay, sidaas hadday tahay 2018-19 Bordeaux ayay u tageen oo waxay kasoo qaateen xidiga Malcolm 36 milyan ayay kusoo qaateen. 20 milyan Lengle ayay kusoo qaateen. Arthur Melo 27 milyan bay kusoo qaateen. Sidoo kale Arturo Vidal bay 16 milyan kusoo qaateen, Bayer kaga soo qaateen. Todibo bay Toulouse 1 milyan kaga soo qaateen. Okay, 2019-20 Antonio Griezmann dhibka wuu sii socdaa, haddana ma sii yaraanayo. Fiiri,
boqol iyo sideed milyan ayay kasoo qaateen oo boqol labaatan milyan oo yuuro u dhiganta markaasi laba kun sagaal iyo toban labaatan Griezmann. Frank de Jong bay lixdi iyo toban milyan kusoo qaateen. Nito ayay markaasi kusoo qaateen Valencia saddex iyo labaatan milyan. Oxono Martin Braithwaite ayaa la ganas saddex iyo labaatan kan laakiin Selesson baa ku jiray heshiiskiisa. Martin Braithwaite ayay 17 milyan kusoo qaateen. Verba ayay 16 milyan kusoo qaateen. 10 milyan Emerson bay kusoo qaateen Atletico Mineiro. Hadda si amaahda ku jooga kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Pedri ayay Las Palmas 4 milyan kusoo qaateen. Ka waran Pjanic bay 4 milyan kusoo qaateen laakiin Arthur Melo ayaa heshiiskan qayb ka ah 10 milyan ayaana la qiyaasayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona ku faa'iiday laakiin Francesco Trincao iyo 30 milyan lacag ku dhow iyo ku bixiyeen. Lacagahaas ay yihiin sababaha keenay caziga dhaqaale ee la tilmaamayo maamul xumada iyo waliba qaabka markaasi loo maray ee corona kaliya maaha lacagihii ka dhashay. Marka la eego 220 milyan Neymar aad ka heshay adiga imisa ayaad markaasi khasaartay marka Philippe Coutinho waliba xadigaasi mushkiladu waxay tahay kooxdu weli waxay u baahan tahay xidiga kale oo markaasi garab ah oo faati kadib garab rasmi oo kooxda kubadda cagta Barcelona qabto ma jiro ilaa hadda marka la eego haddii uu noqon lahaa garabka bidixda iyo weliba Cusmaan Dembele oo midigta jooga Messina waan ognahay garab inuu sanahay. Horta khilaafaadka arrinta naadiga kubadda cagta Barcelona mushaaraadkoodu waxay iyo labada dhinac ay aaminsayeen kuwana waxay aaminsayeen xidigaha in maamulkan aysan heshiis awooddaas u lahayn isla markaana iyagu damaanad qaad ay u baahan yihiin xidigaha. Maamulka cusubna kama soo gaaray waqtiga doorashooyin ayaa markaa jira maamulkana dhaqaale xumo ayay ka baqayaan ku meel gaarka. Labada dhinacba waxay tahay ee Barcelona garle xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona garle sababtoo ah marka la eego maamulkan waxay ka baqayaan caziga dhaqaale xidiguna waxay ka baqayaan haddii heshiiskana maamulkan ay galaan maamulka cusubna sidee ula dhaqmi doonaan. Marka ileen maamulkan waa ku meel gaar oo rasmi maaha. Si sheer garay saaxiibadiin la wadaaga salaam.